وبرنامج كان يدقن كيه ده وعلى سوالد أونا جرتي أو دقن كيدوها أو بدنا وانوين إيا وحشاك وانا داسي وحي هادنا حلقله وايا وحي لهين صدح تو ملها عرورة دانتي لو وانيي عدرد حشود لغو وانيي إيا عارين عبسي إلهي لغو وانيي صدح لا بدنا دو ملها ورجري سوالد هدو عاني هاي oo diinta islaamka caali ku yahay oo afarta mahdabaadba ka jawaabayo haddana lagu waaniyay inuu diinta ku sugnaado oo la leeyahay waar diinta waar waxa diintu ma ogola oo diintu lagu waaninayo dawamada baa la yidhi ciroolo dantii loo waaniyey oo gaboobay aroo kale oo balwad iyo waxaan loo baahnayn ku jira balwadu iyo waxaan dantiisa ahayn ku jira oo la leeyahay waar heedhe aynaga biyanadarkayn بيران حساب تبعين بالودر اسكدا او ريركاغ يا عروتادا كوري وعرورة دنتيلو واريو كاسنا دو من بالين بل إلى دقن كانوا waxaa jiray wadawaana iyo wax sheeg عترد حشود lagu waaniyay waa iran daruur heemanaysa meelay ku dii Allah daruurta heemanaysa inan tarina meelay galay Allah oo leeyahay wax isku raad ina baatay meelad bari Allah عيدة جورستان لا راوح اسكراهن او حشود تاسنا دوام بالير صدح كلا دوام بالير او مدح لغما دغو نين يقان كرو احسن غعان غودان iyo gudan jilicsan oo waxa maanta ridaka barida soo celinaya madax ma noqdo baa la yiri ee soo celiyo go'aankiisa hadduu bakhayd iyo ganba ka soo baxayna madax ma noqdo bay oran jirtay Soomaalidu haddii uu had iyo goor garta dhinac mariyo oo dadka isa u kala axsan madax ma noqdo baa la yiri oo dhaqankeedii mid walba tuu lahaan jiray warka inta la sheegayo ee ninkaasi warramayo wuxuu lahaan jiray ninka warramaya nimanku warramayo ee hebelaw noo waran war badan ma hayo bulay nin baa jira ka qaadi jiray warka ninka warka qaadaya in alla intuu ninkaasi warramayo uu u ducayn jiray warka ha jiro inta iyo waryarida wiilkaaga mooyo walaalkaa kuma dhaxro wuxuuna iyo cadaab law inta uu u ducayn jiray oo ninka warramaya dhaqankeenaasi uu ducayn jiray kolka inaynu warka sidaa ku nahay ayaad garanaysaa oo warka aynu ku ahayn dad aad u jecel oo war lama daayo baynu nidhi wadana lama dago dhulku wuu shareeraa dhul aad u shareera muu ahaan jiray alaa garanaya iyadoon meel wadaa mooye meel kale la marin kolkaa haddii meesha wadada aad degto waxaa ka iman jiray lidaxaa soo mari jiray oo colkaa soo mari jiray oo habar dugaag oo dhan baa soo mari jiray oo tuuga iyo gaanaha soo mari jiray kolkaa meel wada adegtay wax ka yimaada martida u sahlan baa la oran jiray kolka u liidato martidaa kugu badata oo wadana lama dego warqabtana lama guursada baa la yidhi oo may jirin dumarka jaamacadaha ka baxee caalimiinta xagga diinta islaamka iyo xagga kaleba laakiin dhaqankeena waxa ceeb ku ahaa naag la furay oo naag la furay farxuma uma hadhin baa la oran jiray kolkaa naagtaa la furay ayaa naagta nin soo fura ka badani oo laba nin kala tageen ayaa warqabta la oran jiray oo aan laysu sheegi jirin cidi guursan jirin sidaasay ku timid war lama daayo wadana lama dego warqabtana lama guursado dhaqankeenu wuxuu ahaa mid had iyo goor dadka la garab taagan waano iyo wax sheeg waxaynu lahaan jiray odayaal sooca oo wanaagsan oo dadka dhalinyarada waaniya waxaynu lahaan jiray iyadoon dadku diinta sidan u aqoon ayaa haddana la odhan jiray wax walba caqiidadeenu ka wanaagsanay waxaan garanaya iyadoo la yidhaah hooyo lagu tala dumarku caruuraa ku leeyihiin hooyo wadada haddaa ku kaadtaan ama saxara dhigtaan halkiisa halka lagu lisaa jabta ilmahan yari garan maayo waa lagu cadaabi laakiin waxa la weyneed halkiisa halka lagu lisaa jabta
hooyo biyaha haddaad ku kacsida aakhira ay rabad ku kala miir lagu odhanaya hooyo geedka harkiisa haddaad wax dhigto aabbaha iyo hooyada baa dhinta hooyo dumarka qaawan haddaad eegto 20 jirkaa lagu indhabeera bal hadeeg in alla intii kitaabka waa ku aragteen in alla intaa hooyadu ka waaninaysa ilmaheeda reemiyiga ahaan cilmina baranina maanta waata ku wada arkaan diinteenu ma ogola intaa midnan wax la dhigo oo dhaqankeenu wuxuu ahaa mid diinta ku abtirsano asalkiisa ayaa dhaqankeena saldhigiisu ahaa diinta marka dhulku wuxuu ahaa jira dhul sidaa u shareeran oo aad u libaax badan oo libaaxa aad ugu hawl badnaa reerkii baa soo guuray axmed caato wuu soo guuray meel buu degay habeenkii baa libaaxu soo dhacay isagiibuu qaatay libaaxii markii uu inaana la socday ayuu dhulka dhigtay halkaa feedhuu qabtay labada oofood buu ka dalooliyey labadii oofood uu ka dalooliyey markuu dhulka dhigay ayuu geed weynoo uu hoostiisa geli jiray libaaxu ayuu hoos dhigay kolkaas sankuu ugu saaray sanka wuxuu eegayaa inuu neeftuurayuu nool yahay iyo inuu dhintay dee neeftu waxay ka baxaysaa feedhiye naqaskiibuu ka waaday ninkina waa caadiya waa labada feedho oofood unbaa daloola laakiin dee markaa libaax baa soo taasi nabar maaha markii uu arkay inuu ninkii dhintay oo aanu neef lahayn ayuu taw yidhi libaaxiyo raadkiisii u qabtay raacna reeb buu u baxay waa inuu dhowr kilomitir socdaa kolkaa ninkii intuu kacay ayuunbuu meelba umuu kicine geedkii weynaa ee guntiisuna shareerayd ee uu ku jiray ayuu dhakada uga baxay wuu iska koray meelba umuu kicin libaaxi wuu soo orday ninkiibuu meeshii u dhigtay u yimid wuu waayey libaaxi markuu waayey ninkii geedkii ka waayey waa axmed caato wuu soo dhowaadayba ayuu dibadda u baxay haddana raadgooyn buu ku dhuftay inuu geedkii ka baxay buu waayey markaasuu geedkii ku soo noqday geedkiibuu sidaa u eegay wuxuu arkay geedka inuu ku taagan yahay waayo indhaha xawayaanku sida inagu meesha laydhkala waxuga aragay midowga waxuga arkaan markuu arkay geedkii inuu ku taagan yahay ayuu iska wareeg ka tegey meel dhow buu fadhiisanaya wuxuu leeyahay kuu soo dego ninkanina waa nin dee raggeediya oo yaqaano bahalkan waa is yaqaaniin xilliguu soo degayana wuu isog yahay markii habeenkii oo dhan halkii uu ku fadhiyey uu geedkii uu saaraa ee subaxii raggii raacdada ahaa aan lafi soo aasno ee raadka ku soo taagnaa baa u yimid mar alla markay raggii u yimaadeen ayuu libaaxii isku soo qaaday ninkii libaaxii nimankii buu soo weeraray waayo wuxuu ka dhigay libaaxaniba wuxuu isagu iska leeyahay oon cidinla lahayn ilaahayna wax kamuu siinin oo libaaxiibaa raggii soo weeraray waa lala dagaalamay libaaxii ayaa la dilay markii la dilay ayuu xabad lagu dhuftay ayaa ninkii soo degay muxuu libaaxani u dagaalamayy libaaxani ninkan waad la soo galbatay oo waa carafad leedahay buu qabay oo adiga cidba waxba kamuu siin ninkanaa dibu noolaana buu lahayn libaaxii muraano dilaacay baa laydhaha waxaa la yidhi caradu muraano dilaacay ayuu ku dhiman lahaabaa hadaa kolkaa la dirin mid kalaa jiray oo laydhaha isla libaaxii muraano dilaacay sheekada dhaqankeenu libaaxyada aada ugu badnaa reerkii ayaa soo guuray geerdigyaasha ayuu had iyo goor libaaxu dadka kala hadhi jiray reerkii markuu soo guuray ayuu meel aada u libaax badan degay meesha aada u libaaxa badnayd ayaa geedii la sii daayey oo la yidhi meeshan halkaa hore ayaa ka daaqroone geel halkaa ha la geeyo geelii baa la xiriyey oo meel xero la geeyey roob baa da-oo barwaaqo oo waago markuu reerkii halkii degey ayaa inan geelii raacay baa libaax xera
inanku dhaco libaaxii hoos taagnaa unbuu dhakada ka fuulay hab yarku wuxuu yaqaanay qaalinada geela sida loo fuulo reer qaalinadaas iyo fardeer yar iyo ayuu fuulnimaadka ka yaqaanay libaaxanina dee shaash weyn buu leeyahay shaashkii unbuu qabsaday kolkaasaa libaax baalahayaabuu keenay wuu cararay kolba dhan buu u cararay wuu isxaqiijiyey kolba wuu booday kolba kayn buu jiiday dee miyuu ka dhacayaa wuu ogyahay hadduu ka dhaco inanu noolaanayni wuu ku dhegi wuxuu yidhi waxaa la yidhi wuxuu yidhi tira halka shaarumaha waaweyn iyo sayntan qadaadka ayuu sidaa isugu soo qabtay markuu sidaa isugu soo qabtay ayuu kolkuu doono gaadhay inuu joojiyo markaa uu sidii u waday maalintii oo dhan ay isla xiiqeen ayuu beeshii ku soo dhex dhacay oo guda beeshiio ilaahay yaabu keenay oo maqasho xalayta inankii geela libaax baa kala hadhay oo dhinac walba laga maray oo nima qoriya sitaa meelaha ku maqan yihiin oo la baadi doonaya inankii ayuu shirkii la fidhay ku soo hagaajiyey libaaxi dee ninkii tababar buu qaatay shaarubitihii iyo unbuu isku qabtay halkii timihii qadaadka oo sidaasi u hakiyey markuu sidaa keenaa dhinacaasi uga booday libaaxi wuu labanlegdoodo halkaasoo kaleu ku dhacay markuu ku dhacayuu arkay uu kacay ayuu arkay wax yaroo madow aanay taalma lahayn kii saaraa inuu ahaa ilmo yaroo oo dee maradiina waa tii rigta ka reebtay oo siduu ku soo dhashay oo dhuuban waxaa la yidhi sidaadu u eegu tallaabsashiriwe kow waaba muraardilaacay oo libaaxa muraardilaacay kaasaa la yidhaha 3 libaax bay yidhahaan way muraardilaaceen sheekooyinka sida ku jirta libaaxaasi wuu muraardilaaco buu u dhintaa la yidhi odayaashii iyo halkii xeerihii hilibka ahaa iyo raggii hawsha wadayna dee yarkii halkii unbuu barwaaqadii ka dhex galay haddaba dhaqankeenu waxa aada ugu badnaa aad iyo aad sheekooyinka libaaxa ayaa aad iyo aad ugu badnaa